sidii uu u sheegay afhayeenku shirkani waxa uu yahay shir daba socda baaqi bare ministerku ku baaqay iyo qamistii hore 2020kii shirki la qabtay ee umada Soomaaliyeed guusha u keenay nabadda iyo niyad wanaaga iyo ku soo dhamaaday umada Soomaaliyeedna meel kasto dibadda iyo gudaha ay joogto ay aad iyo aad u soo dhaweysay aad iyo aadna ay u hambalyeysay ayuu wuxuu yahay shirkani kiisii labaad waxa laga wada hadlay waxay ahaayeen waxyaabo hore loogu heshiiyey sidii loo fulin lahaa oo ay ka mid tahay sida hadda uu sheegay afhayeenku bannaanbax nabadeed inuu dhaco sidaan hore u sheegnay dowladdu mar walbaba waxa ay wax ku dhistaa daraaso iyo qiimeyn iyadoo la tixgelinayo ummadda Soomaaliya danaheeda oo la fiirinayo ammaanka oo la fiirinayo isfahamka siyaasiyiinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo ayaa dib loo qiimeeyey waxaana loo arkay sidii maalinta horeba la sheegay inuu dhaco mudaaharaad nabadeed kaasna waxaa iska kaashanaya dhicitaankiisa iyo ammaankiisa waxaa iska kaashanaya inta labada qaybood ee xukuumadda iyo waxaa iska kaashanaya midowga murashaxiinta farsamada iyo goobta na waxa way waa laga hadli doonaa sida uu dhacayo oo wax laga hadli doono ayuu noqonayaa laakiin waxa lagu heshiiyey waqtiga uu dhacayna waa laga heshiiyey sida farsamada uu dhici doonana waxa way waa laga hadli doonaa dawladda waxa uga aadan xukuumadda inay ammaanka sugto ayaa uga aadan iyadoo saan hore u sheegnayba ammaanku uu yahay wax bulshada Soomaaliyeed ay leedahay oo muxaafid iyo mucaarad aan lahayn oo ah wax naga wada weyn oo dhammaanteen ilaashanayno sidaas darteed cabashada ay muujinayaan waxa dawladdu ay garatay in si nabadoon iyo goob nabdoon iyo xilli nabdoon la qabto taasi waa taas qodobka labaad wuxuu yahay waxyaabihii meeshaan looga wada hadlay waa la isku afkartay guud ahaan waxyaabaha qaar oo u sii baahan in si fiican loo bisleeyana waxa way waa la bisleyn doonaa gogosha uu fidiyey Prime Ministerku ee qamiista warasheen 20-kii bilaabatay maanta oo bisha Maarso ay ku tahay in la soo labeeyayna way furaa doontaa wax kasta oo u baahan in la bisleeyo oo laga wada hadlo gogoshaas way u furaa doontaa waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda jooga inaan mar kale aan ugu hambalyeeyo guushaan waxaana dadka halkan jooga guud ahaan ay isku raacsan yihiin oo isan ku kala daadsanayn inaan dib loo noqonayn oo hore loo soconayo oo dadka Soomaaliyeed wax ay ku farxaan oo nabad iyo is-afgarada maahina aan loo celin doonin culays dambo iyo dhibaato dambe inaan loo celin doonin dadka halkan fadhiya waa isku raacsan yihiin aragtida halluu kala duwanaado waqti dheer aan hadda fadhinay waa la ogyahay waana la fadhin doonaa waa la fadhin jiray laakiin waxaa dadka ka go'an in ummadda Soomaaliyeed nabaddeeda laga shaqeeyo aan la gelin mar dambe wax tension geliya oo si kasta oo arrintu adag tahay loo sal adeego si wanaagsan oo qurux badanna wax walba lagu dhameeyo danta guudna laga hormariyo danaha gaarka ah dadka halkan fadhiya waana u bisil yihiin waana ka soo shaqeeyeen waana ka shaqeyn doonaan waxaan u baahanahay arrintaas ummadda Soomaaliyeed inay hoos ka xariiqdo aad iyo aad u mahadsantihiin.